سياسي عن كا سعيد سلوب محمد او كتر سن مسؤوليه تا ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee wadani oo telefiisha ka istaar kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa cod dheer kaga digay saldhiga military ee dawladda Imaaraadka Carab doonaysa inay ka sameysato magaalo ganacsiyeedka Berbera arinta waxaan u arkaa arin aad u khaldan oo aan loo baahnayn maxay yeelay waxaynu nahay dal aan maanta la ixtiraafsanayn وعالم كي اعتراف سنين سيدي مدحويني ان المانتا جوغا شاري بلاها دلان لاعتراف سنين نهشيس عالم يلا لما قلو تام عنيد وحوي هشيس كين نوحو كوحيني حمر وارن حمر لغسوه قلادي او اماراتو كردن ميستي ولا لا يكون نبوغ غودة وحوغاو غيب غيبي او سانيد مكبو غين اسكا سيحية وانا ارن خطركو اجريتان كين سيدي خطركو تاو حوي دلان لاعتراف سنين marku heshiis galo heshiiska cid caalamiga go'do kala hadlaysa ma jirto cid ka difaacaysa ma jirto barita hadii la damco in lagu khasbo ila ciidamada ajnabiga dulkaagi keenta oo lagu daro koonfur lagu khasbayo ciidan fog meel fukaaga iman maayo ama soom wuxun baan noqonayo ku halkan joogo ku khasbayo ku geynaya xamar marka dadka in la lugoyo looma baahna dawladdan imka waqtigeedu dhamaaday ee maalinkan maanta ah deedhowrka bilowday kordhinta ah ku jirta awood u male inay heshiis waxaas gasho maxay jiraan weyn ku bedelayna saldhiga moobiya la ino jaxaya ma i'tiraaf ku bedelanayaan imaaraadka hal la weydiyo ma i'tiraafsanta mise ma i'tiraafsana ina ma i'tiraafsana mar hadana ina i'tiraafsanayn wax muqaabilana inoo sameeyneen dawlad yar oo faqiir baynu nahay dawlad dad iskood isku tashaday baynu nahay waynu iska calo adeegayney faqri baynu nahay faqriga lacag bay haystaan ma inaga daweynayaano miisaaniyad ka mayno sameynayaano sanadkii 300 milyan miisaaniyadda ma inagu darayaan waxaynu gaajada iyo rafaadka ka baxna ma keenayaan i'tiraaf ma sameynayaan berita ciidankooda halkan la keenay haddii ciidina soo warartay ma ina difaacayaan waa maya maani saldhig lagaga duulo yaman oo inaga fowdo inagu keena oo daraf inaga dhiga mushkiladan aynu awoodeenahayn uma baahnin halka waxaan leeyahay waa talaabo khaldan oo dawladdu qaaday waana dawlad xamaama urursi ah waxay ka gelayaan waxoogaaga commissionka ah ama khidmadda la siinayo ayaga dan qaran eegi maayaan waraysigan uu telefiisha ka istaar siiyay siyaasiga Saciid Tulub sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliland waxana fariintaasi Saciid Tulub ay ahayd sidatan labada gole ay isugu yeedheen inakuna waynu naqaanaa ayaguna way yaqaanaan waxoogaa baa loo qaybinayaa sidii tii hore waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland arinta ayaa la ogolaan ha laga kaco ha laga mudaharaado shucuurtiina muujiya haddii kale waxaan jirin baa tii dalka Soomaaliland waa berbera berberina waa dakadiya madaarka dakadiya madaarka marka la wareejiyo gacan ajnabi lagu wareejiyo Soomaaliland waxba maaha weeye dalkaagi baad ogolaatay in ciidamo shaqeeyo xukumaan oo aanad fargelin karin oo aanad iska rari karin oo cid ka rarayn laada fadhuushooda galee marka anigu waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland war xukuumadan iyo labadan gole ay wax u daadanayso ha ku kalsoonaadaan waxa idin gelinayaan xaraj berri hadii la doono koonfur baa la idin ku qasbayaa ciidamada Amisom halkan ay ka soo degayaan waa ciidamo u horseeda ha laga kaca arrintaas oo ha laga hortagaan ugu dambeyntii siyaasi Saciid Tulub Maxamed waxa uu mas-uuliyadda ugu sarreeya xisbiga kulmiye ku eedeeyay inay arrintani saldhigga military dabada ka riixayaan oo ay doonayaan in laga sameeyo magaalada Berbera xisbiga kulmiye oo imika u ololeynaya in sidii dowladda Itoobiya loogu qancin lahaa saldhigga military in la bixiyo oo gudoomiyihii ama musharaxoodii madaxweyne uu ka mid yahay wafdiga Itoobiya tagay ee la leeyahay waxay ku soo qancinayaan in saldhigaas oo aanu Itoobiya mudaraw lahayn inay raalli ka yihiin in maalinkan maanta ah saldhiga la bixiyo oo ciidamada ajnabiga halka inoo soo degaan taana waxay la tahay xisbiga inay nuqsaan ku tahay aanu doonayna xisbi maalinkan maanta ah talada ku soo noqonaya uu yahay uu xisbi ay ku filatay muddada hore ee madaxweyne Siraay ahaa Patrick Kosar Mahmoud telefishka caalamiga Star Hargeysa.